Assalamu alaykum rahmatullah nikan odaga muddo 16 sano ka badan ayuu maalin kasta soo haadir jiray meherada ay inantaan ka shaqeyso haddana sida ay tahay gabadhan markasta wax isku day jirtay sida macaamiishay u wanaajiso si ka daran in ninkan u wanaajiso balse markasta oo ninkani wanaag u sameeyso marna isku madayn inuu gabadhan u mahadceliyo balse cunada ay u keentaba 16 ka sano maalin walba wuxuu oran jiray cunadaada wax macaan ma lahan dhadhan ma lahan sokorta ayaad ka badisay siliida ku badan cusbada ku badan iyo canaan iyo afxumo kale ay soo qof bin aadan u dul qaadan karin hadaba qisada ninkan iyo gabadhan xaqeey ku dambeysay si aad ogaatid qisada qiimaha badani bal ila socoy ilaahay dhamaadka gabadhan lagu magacaabo Melena Salazar waxay ka shaqeyn jirtay meherad ku taala magaalaan aad ugu fogeyn gobolka Texas gabadhan waxay ahayd gabar aad ugu wanaagsan xagga marka macaamiisha la wanaajinayo af macaanideeda sida ay u qalbi wanaagsan tahay sida ay mar walba macaamiisha ugu dadaasho inay ku qanciso ayaa waxa ay tahay wax aan qof bina aadan uusan marna maskaxiisa gashanaynin waana sababta keentay in meheradaasi qofka iskale uusan gabadhan ka dirin oo markastana uu sii jeclaysanayo in uu lacagta u kordhiyo ama markasta uu ka cusan jiray inay la sii joogto gabadhani oo sida u wanaagsan macaamiisha meherada timaada waxay ku iimaan jireen darteeda dadka kale ee meherada ka shaqeeyo kuwa laga baaciyay iyo kuwa joogaba gabadhani markasta way ka qalbi wanaagsanayd macaamiisha soo dhaweyntoodana way kaga wanaagsanayd maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo galay meherada odagan waayeelka ah odagani wuxuu ahaa oday aad u caraysan markaad wajigiisa aragtidna aad ka naxaysid meheradii markuu soo galay dadkii kabaleeriyaasha kale meesha ka shaqaynayay mid ka mid a ayaa u yimi oo uu soo dhaweeyey wuxuu isku dayay bal inuu si fiican u saafgareeyo oo ugu adeego laakiin ninkan dabeecad xumadiisa ayaa sababtay in ninkii kabaleeriga ahaa uu ka tago gabadhan ayaa u timi iyadoo markaasi weji farxad leh ninkan ku wajahaysa misena weydiinaysa xaaladdiisa inkastoo ninkan uu aad u cadhaysnaa haddana gabadhan waxay isku dayday bal inay qanciso cunna ayay u keentay markii waxa uu bilaabay in cunadeeda uu noco oo wax xumaana mooye uusan wanaag ka sheegin iyadoo ay sidaas tahay gabadhani inay u dhoola cadayso ayay xaaladdiisa caafimaad iyo tan qoyskiisa wax ka wareysan jirtay balse markastoo kelmadii afkeeda ka soo saadhana wuxuu ugu jawaabi jiray maxaa kaa gala adigu maalinka wixii ka bilowday ilaa muddo 16 sano kadib xitaa waxa uu maalinka si joogta ugu imaanayay meheradani kabaleeriyaasha kalena waa ay kiraahsadeen ninkani marka uu soo galo ama bidhaantiisa way u muuqato ninkastu wuxuu isku mashquulin jiray howlo kale aan meesha oolin xitaa laakiin gabadhan waxay ahayd gabadha keliya u bareeri jirtay oo ninkana si wanaagsan uga adeegi jirtay markasta ninkani waxay ugu adeegi jirtay si waalidkeeda ama si qof bini aadana loogu adeego sida ugu wanaagsan ayay u qancin jirtay haddana ninkan ma ahayn nin gabadhani u mahadceliyo balse mahadcelinta iska daayay wanaagay u samaynayso wuxuu ugu bedeli jiray xumaan isagoo markaa aflagaadaynayo misera hadalla turxana gabadhani dusha uga ridayo laakiin gabadhani aad ayay isu dabaalisay marna xanaaqeeda ma aysan u muujinin markastana waxay isku day jirtay inay ninkani wanaajiso oo ay farxad iyo wanaag ay ninkan u samayso markii dambe gabadhani waxa ay istiri odagan waxa ka qaldan soo ogow ugu dambeyntiina waxa ay soo ogaatay xaaladdiisa maadaama magaalada ay ku noolayd ay ahayd magaalo aad u kooban waxay soo ogaatay ninkani inuu yahay nin gablan ah oo wax caruura aanan haysan qoys daryeelana uusan haysan waxay kale soo ogaatay ninkan inuu ahaan jiray askari ciidannimo uu ku shaqayn jiray laakiin hadda uu gaboobay uu shaqadaasi mar hore ka tegay oo uu gurigani ku soo urursaday cid daryeeshana aysan jirin markay ogaatay xaaladihiisa inay sidaa tahay maalinka wixii ka dambeeyey waxay bilowday inay si cuwad uu isaga dhala camal ay ugu adeegtaba markuu soo fariistaba ugu horeyn iyadoonan dalab ka qaadin caafimaadkiisa ayay ka waraysanaysaa waxa ay si dhoola caddeyn iyo farxad ku dheehan tahay ku weydiinaysaa waxa uu doonayo inkastoo ninkani uu cadhadiisa uu gabadhan ku furfuranayo haddana iyadu dhabarka u dhigan jirtay marna kama aysan cadhoon jirin 16 sano oo ay wanaaga u samaynaysay ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid ah bidhaantiisa ayay weyday dadka ayay weydiisay maalmo badan markuu meherada soo xaadiri waayey ugu dambeyntii maalin maalmaha kamid iyadoo gurigeeda joogto ayay jaraa'idada jaraa'id ka mid ah waxay ka aragtay geerida ninkan oo ku qoran tahay ninkan oo ciidan ahaan jiray oo aad loo garanayo in taariikhdiisana lagu soo qoray meesha lagu noo soo xusay geeridiisana looga tacsiyeynayo aad ayay uga naxday walwal badan iyo tiraanyo badan iyo murugo badan ayayna ku abuurtay markay meheradu usoo laabatay xitaa kabaleeriyaasha kale waxay dhaheen arxanlaabayaashani waxa ay ku dhaheen marba hadduu kaasi odaygaasi asaasiqay ee waalan oo naxariislaabaha hadduu geeriyooday maba ahba inaad u murugootid laakiin gabadha markasta u murugoon jirtay
sababtoo ah waxay ogeyd ninka nolosha uu ku nool yahay iyaguna wax wara kama hiisanayn. Muddo markii meherad ka sii shaqaysaba, maalmaha kamida nin aad u labisan oo gaari qurux badan wata ayaa meherada hortooda ku soo baakintay. Waa uuna ka soo degay, isla mar ahaantiina qofka waqtigaas xaadirka ahaa meherada iyada keliya ayay ahayd. Sidii abalka horeba ay macaamiisha u wanaajin jirtay ayay ninkan isku dayday inay u wanaajiso, laakiin ninkan waxa uu u sheegay inuusan dalab u imaanin, keliya uu doonayo gabar magaceeda la dhaho Malina. Waxay ugu jawaabtay waa aniga. Ugu horrayntii waxa uu dhahay, waxaan kaa codsanayaa inaad ii raacid xafiiskayga. Gabadhii si degdeg ayay u raacday ninkii. Markii xafiiskiisa uu geeyey, waxuu ku dhahay ninkan, Walter Smart ma garanaysaa? Waxay ku tiri, haa, inta uusan geeriyoonin anigu waxaan ahay awkaatihiisii uu ii yeedhay. Kadib waxa uu ii sheegay in maalkiisa iyo hantidiisaba uu adiga kugu qoray, $50,000 wax hanti ah ka haystay, iyo gurigiisa iyo gaarigiisa weligiisa u ogolaa inuu qof bini'aadan gacantiisa saaro, ayuu adiga maanta kuu hibeeyey, adiga ayuuna dhaxal ahaan kugu qoray. Gabadha aad ayay u faraxday. Run ahaantii qisadan oo kale waxaynu oran karnaa, qofka marka uu wanaag sameeyo, wanaagga si degdeg inuu isaga ugu soo laabanayo. Waxaan kaloo meeshan ka ogaanaynaa in jacaylka iyo naxariista ay yihiin labada hub ee qofka bini'aadanka qalbigiisa aad ku furan kartid. Qalbi si kasta u adag, naxariista ay ku yar tahay, haddii labadan aad u fidisid, naxariis, kalgacayl, jacayl, wax walba aad qofkan hortiisa dhigtid, waxaa hubanti ah qofkaasi qalbigiisa dhagax diixeedka ah inuu xitaa burburayo oo naxariistaasi ay ku abuurayso wanaag. Waana sida gabyaaga carbeed uu lahaa, axsin ila naasi tastacbid quluubahumu fadaalama tastacbada alinsaana ixsaanun. Qofka aad wanaag u samaysid waxa aad mar kasta ku kasbanaysaa qalbigiisa, waxaana awoodi karaysaa in qofkaas qalbigiisa aad furatid. Haddaba qisadan quruxda badan adiga maxaad ka fahantay? Balse qisooyinka noocani ma jeclaan lahayd inaan idinla soo wadaago? Haddii aad jeclaan lahaydna muuqaalkan oo kale dad badan u sheer garay, wax badan ha ka faa'iidaane. Wixii muuqaalka aad ka faa'iidana qaybta commentiga noogu reeb. Intaan muuqaal kale qurux badan kaga kulmayna, waxaan kaga tegayaa.